dhowrkii saac ee la soo dhaafay diyaaradda dagaal ayaa duqeymo xoogan waxay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Galguduud gaar ahaan deegaanka jihooyinka Waqooyi iyo Bari kaga beegan degmada Ceeldheere wararku waxay sheegayaan in duqeymahaasi lagu dilay xubno iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al Shabaab saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka Shabeelle waxay u sheegeen in duqeymahaasi intooda badan lala eegtay dhowr saldhig oo ay joogeen xubno ka tirsan Al Shabaab iyo goob uu shir uga socday saraakiil ka tirsan kooxda سرقال كاترسان عيدان كما عاوس ليدو وشبال الله اللي ايان وحان وحكوي ديني خسارها قود اي كرش يدوقي مهاسي سوك لسرقال كان وحان وحكوي ديني سوناشا ورركا شيغي يعين بعد العيد عيدا مدحوغ دالك يكوو ديغانكو اي دبو لو ريغي دونان اي ديغانا اي كبحين وكويا لا كونفورتا قبل كمودوك قرانو سيدوك لأيان لسوورين ايا ايان كان سيدوك لأيان ايان لوغا السيوي ولكن هناك waddan kuna waa iska ciidamada marka staabta magaalada kale joogay magaalinta u dhaw oo dhan waa la joogaa gaadiyaha iyo agaarkaba naagu marka waa arayaan baa lagu socdaa walaal kor iyo hoos mid inta lagu socdaa may walaal hadda markii tii ardayda iyo agaarkaan isku jaamacay sawir xumaan bixinayso dhawaaqta dagaal meesha looga soo bixin waxyaalo jira daraadood iyo waxyaalaha hoose ayaan waxa rajaynaya insha Allah ta'ala madaxweynaha iyo wax kasta inay hawshaas inay kulliiba inay xalliyeen oo hawshu ay isku dhamaystiran tahay rajaynaya insha Allah kulliiba waa xaradheer iyo wasiir way isku xiran tahay xaradheer waqtiga waqtiga la qabtay wasiir baa ciidanka qabtay oo ka tagay hadii uu ka tagana waa la qabtay dadkii deegaanka ayaa xijisaday waxa kale oo wasiir ay qabatay dacadweyne iyo camaara iyo diyaad intaasna haddii mas'uulka gelin dadkii deegaanka waa inay qabtaan laakiin waxa rajaynaya insha Allah ta'ala marka labaad in dadka deegaanka inay meelo xijiso doonaan insha Allah dhinaca kale koonfurta gobolka mudug waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka sameynayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka kaas oo ku aadan dib u hanashada deegaanada kala ah Caad, Amaar, Shabeello iyo Bacadweyn halkaas oo hadda ay maamulayaan kooxda Al Shabaab abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada